magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay tababar soconayay muddo 3 maalin ah. Seminaarkan oo soo qaban qaabisay ururka Fosage ayaa loo qabtay qaar ka mid ah wariyasha ka howlgala Kismaayo iyo dhalinyarada degmada Kismaayo, waxaana lagu baranayay habtabinta sheekooyinka dhalinyarada. Cabdullaahi Cabdiraxmaan, xoghayaha ururka saxafiyiinta Jubbaland, ayaa kula dardaarmay golaha dhalinyarada iyo saxafiyiinta in ay wixii ay soo barteen uga faa'iideeyaan bulshada. Waxaa magaalada Kismaayo noogu soo gabagaboobay tababar 3 maalmood socday oo ku saabsanaa sidii dhalinyarada iyo saxaafadda ay u wada shaqayn lahaayeen, isla markaana sheekooyinka dhalinyarada ee bulshada xiisaha u leh loo soo bandhigi lahaa. Tababarkan oo ay dhalinyaro qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta magaalada Kismaayo ka kala socday isku barteen, isku dhexgaleen, aqoon isweydaarsi fiicanna ku sameeyeen, ayaa gunaanadkiisii waxaa ka dhashay in dhalinyarada ururadooda iyo qaybahooda is-abaabulkooduba ay xiriir wada shaqeyneed ay yeeshaan, ayna ka wada hadlaan sidii ugu fudud ee ay ku wada shaqeyn karaan. In tababarka gabagabadiisii maanta ay kusoo beegantana waxay kaloo noo tahay farxad iyo qiimo kale oo aan dhalinyarada Soomaaliyeed kula dabaaldegeyno xuska 80-aad ee maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana guul u rajeynaynaa dhalinyaradii iyo ka soo qaybgalayaashii tababarka ama aqoon isweydaarsiga, annagoo u rajeynaynaa wixii ay kala faa'iideen inay shaqooyinkooda ku dabaqi doonaan oo goobahooda shaqada iyo nolol maalmeedkooda isbeddel nololeed uu ku samayn doono. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.